waxaanu wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada warka ay ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi hoggaaminaya ayaa gaadhay magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah shirkadaha laydhka ayaa cabasho xoogan ka muujiyay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland oo sheegay in mid ka mid ah shirkadaha laydhka uu kooto ugu xidhay dhinaca laydhka ee dalka. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliland waxay sheegtay inay keentay doog loogu talagalay xoolaha abaartu saameeyeen, doogina lagu sheegay mid casriya. Telefishinka Star ayaa idiin diyaariyay warbixin kala duwan oo la xidhiidha xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Dadweynaha dalkaasi Faransiiska ayaa maanta u dareeray codbixinta doorashada dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatana ku soo dhawaada wararka nafsan, balse intaynan u gelin qadar xayaysiisa.